بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي ونعكسن غيارتنا ملك استوى جوكتان كوسو دوادا برنامج كمها عصوب وادان وكلاد وقبرتين برتنا قضب حيسا بدن يالا بدن كوسو قد بنا رورتنا قضب داد كودا واندونتان اد بوفر بدين بالسهالي اللب هدان اذن كوشي قرد من نتيجو انكي جليتو دعاية ريكوردو دا هبينكي حليتو لها مدريد او سر رسمي هوغانكا ولو ريكتي سلامركان اللبادي بعود ايها تنكويسا كدي مركي تدولات كان بارشونا يكفطي مرو ميسان كرتيد كريم بنزيما ويلكا وحا او سامين ايو شيكدي سوا ويناتي وليبا ارثر ميلو شيكدي سي او لغو كلابا حي وليبا بيانيج او بارشا سامر ايو وليبا وقتك رسمي غاي ناديو كوبادا عكتو فنت سوكو من نغون ايو ارثور ميسا بارشا يو كل لابان ايو ورركلا يانكاقا هيا عالم غا كوبادا عكتا انتا ايو كوكال سوقيا يانكمر نين صدامتون او كوما دي سانيسا كوحدا كوبادا عكتا ليفربول نوانكو هيا انتا ايو كوكال كودا وبرنامج كمحا عصوب kulanti wanaagsan qiyaarteena meel kasto oo joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub kulamo xiisa badan ayaa shalay toola la ciyaaray FA Cup-ki Premier League kulamadii waaweynaa Manchester United iyo FA Cup-ka bay ciyaarayeen kooxii waaweynaa Crystal Palace iyo waliba kooxda kubada cagta ee Burnley caa way ciyaar doona laakiin Watford iyo waliba Southampton ayaa ciyaarabeenkii xalay toola Southampton saddex gool iyo gool ay Watford ku garacday Watford waa la garacayo Ings ayaa laba gool la yixitaa kooxda kubada cagta Watford sidaas baa lagu garacay laakiin kulanka Sheffield United iyo Arsenal oo laba gool iyo gool Arsenal baa ku gudubtay Arsenal Pepe iyo waliba Ceballos ayaa furtay shalay toola jalsina gool iyo waxba ay kaga taqalustay kooxda kubada cagta Leicester City Barkley ayaa u dhaliyo Man City iyo waliba Newcastle ciyaar xiisa badan FA Cup ka ruba dhamaadkiisa bay ka tirsanayd Kevin De Bruyne rigoor ay Raheem Sterling ayaa furtay sidaas baa looga gudbay wiilasha marka kooxda kubada cagta ee Newcastle United hadaba kulamada aad bay u xiisa badnaayeen sidoo kale Atletico Madrid laba gool iyo gool Alaves ayaa horay bay kaga adkaatayo laakiin nadiga kubada cagta ee Levante iyo waliba Betis ayaa shalay tor ciyaaray 4 gool baa laga kiciyay Betiso waliba Valencia laba iyo waxba ay Valencia ku dubatay Granada laba gool iyo gool baa lagu garaacay Eibar ayaa garaacday toddobaadka dambana Real ayaa isugu doontaayo nadiga kubada cagta Madrid habeenkii xalay toola kulankeedii waa la sugayay waxa la islahaa caawa maxay sameyn doonaan Ramos iyo saaxiibadiisa Benzema iyo walaalihiisa maxay la iman doonaa odagii tinta lahaa laakiin odagu waa u fakarayo wiilasha Spanish ee gobolka Catalonia ka yimid dhagaha ayuuna ku dhuftay gool iyo waxba ayuu kaga taqalusay Casemiro ayaana dhaliyay kubad absolutely fantastic ahayd markii isagu xidiga Karim Benzema uu cirib ugu soo dhigay markaas assistiga laga yaabay assistiga xalay toole ilaa saaka waa la hadalaya goolka gool cajiib ah marka laga hadlayo qaabkii uu caawiyay xidiga Karim Benzema cirib ugu soo dhigay markaan xidiga labadiisa lagoodo kala qaadan baa la soo dhaxmarsiyo wiilka baa isagu marka uu dhaliyo hadaba hadii FA Cup-ka aanu eegno kulamada markaas iyagu rikoorodooda laakiin talyaanigi waa la ciyaaray kooxda kubada cagta Milanello Roma bay dubatayo dhagaha ay ku dhufatay Rabic iyo waliba Kanoglu ayaa labada u dhaliyo Roma waa la garaacay marka xilareedkan waa ka adag tahay Milan ba nadii kubada cagta Napoli na Spal ayaa saddex gool iyo gool iyagu ku dubteeno xidiga Andres Martinez ayaa isaguna marka gool kala sii dhalinayo Aminionis ayaana gool kala baad u dhaliyo marka Sampdoria iyo Bologna laba gool iyo gool ayaa Bologna ku adkaatayo nadii kubada cagta Udinese laba gool iyo saddex ayaa Atalanta kaga adkaatay sidoo kale Sassuolo na saddex saddex bay Fiorentina la dhaafay kooxda kubada cagta Inter Milan iyaguna waa la sugay habeenkii xalay toola casaan laba casaan baa lagu bixiyay ciyaarta waliba biduni jaala ama jaalaano horaba la iska siinayaa halka waliba Jervini ayaa gool koor maray 15 daqiiqo xaalki iyadu ku xun yahay nadiga kubada cagta markaas iyadu Inter ilaahu qof ii bixi tahay 80 iyo markaas iyagu xoogaagi ayaa lagu leeyahay iyagu 84 daqiiqo waa la furtay Stephen Vieira ayaa gool isagu dhaliyay Bastoni ayaa 87 daqiiqo waa kadib waa lagu kala baxay baa la leeyahay dhowr daqiiqo ayaa lagu kala baxay Baston iyo gool ku dhaliyay laba gool iyo gool bay ku adkaaday wiilasha Conte sidaas bay ahayd natiijooyinka kulamadii dhacay rikoorada hadaan ku hormarno Arsenal iyagu semi-finalka bay u gudbeen Arsenal waxa lagu leeyahay waxay ka mid tahay labada naadi ee ugu badan ee iyagu semi-finalka koobkan ka gaaray nadii kubada cagta Manchester United ayayna barbareenayaan 30 jeer ay wada gaareen Dani Ceballos goolkiisii ugu horeeyay tartan rasmi ah uu ka dhalinay Arsenal kulankii uu dhaliyay tani October 2019 markaa waa kaayo waliba nadiga kubada cagta ee Arsenal xidigada Ceballos wuxuu noqonayaa xidigi
kulankii ugu horeeyay Arsenal isagoo kulan away banaanka ku ciyaaraya waqtiga dheeriga isagoo gool u dhaliya tan iyo Alexis Sanchez November 2017 marka nadii kubadda cagta Gunners Arsenal xaaladooda waafaqadeen sidaas ay ku adkaadeen waliba nadii kubadda cagta Man City xaaladooda markii iyaguna ay garaaceen kooxda kubadda cagta Newcastle waxay noqdeen nadii afraad oo away ku ciyaareysa macnaha banaanka bay ku ciyaareen nadigoo idilba afarta waaweyn iyagu soo u gudbay semi-finalka afartoodu banaanka bay ku ciyaarayaan afar kooxood oo marti ah inay badiso isla markaan semi-finalka isugu yimaadaan waxay dhacday hal jeer baa lagu leeyahay waxaana 1987-86 Phil Foden waa laga yaabay 7 gol buu haystay 6 kulan ee markaa FA Cup ku isagu ciyaareba afar waa la dhaliyay saddexna waa la caawiyo Rahim goolkiisa isagu wuxuu noqonaya goolkiisii ugu horeeyay ee banaanka rigoorada isagu ka dhalinaya lagu leeyahay tan iyo Shakhtar koobkii Champions League markaa 2018 isagu soo sameeyo Kevin De Bruyne waa laabki ugu horeeyay Manchester City markaas isagu dhaliyo gool isagoo ay tahay maalinta dhalashadiisa uu dabaaldegayo tan iyo Nolito xidigaas Everton ka dhaliyay October 2016 markaa isagoo dhalashadiisa ay tahay ayuu gool dhaliyo Kevin De Bruyne sidoo kale 30 gool buu ku lug leeyahay lug leeyahay dhamaan tartamada oo idilba 12 gool waa dhaliyo 18 waa la caawiyay war ninka dowlad kale waayo waa shaqeysta Rahim Sterling xiliyareedka markaas isagu haatan lagu jiro wuxuu leeyahay 22 gool ayaa lagu leeyahay 42 kulan isagu ciyaaray kii hore ee Kobe Kanto kuna buu ciyaaray 15 gool buu dhaliyo kii kale 46 kulan buu ciyaaray 23 buu dhaliyay marka Rahim waa ka qaysanaya waliba nadiga kubadda cagta Man City iyadu waa ajiib wax leeyahayadka markaa iska kacsan tahayba tan iyo guldaradii ka soo gaartay Wigan ayaa lagu leeyahay wareegii shanaad ee FA Cup ka sanadkii 2018 bishii February Man City 9 kulan bay ciyaartay FA Cup ka wax guldaraana kama soo gaarino way wada guuleysanaysa ayaa lagu leeyahay 3 gol bay dhaliyeen 4 gol baan laga dhaliyay kulankii ugu horeeyay Newcastle iyo City ay kulmaan isla markaana wareegii shanaad ku kulmaan 2002 ay dhacday gool iyo waxba markaas ciyaar ka dhacday ay ahayd waliba Man City De Bruyne keda 100 gol buu isagu dhaliyay waayay isla lagu leeyahay 13 gol Man City baa loo dhaliyo Wolvesna 20 January Manchester United iyo waliba Chelsea inay ku kulmaan xaaladda squadka waa la sameeyay wadagtiino squadka waxa la isku adiyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Manchester United waa walis u dhiibay labada kalena waa la isu dhiibay kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo waliba City dibka Arsenal baa iska gashay masaakiinta muyaane labadan waa isku awoodo xogo iska waxa waa labadooda tii soo baxday waa iska arag way hadaba FA Cup markii ugu horeysa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Chelsea iyo ku kulmaan wareega semi-finalka waxay noqon doontaa markii labaad Red Devils ayaa lagu leeyahay Blues ka gudubtay markii ugu dambeysay 1996-97 ayay Ross Barkley ayaa isagu dhaliyay 3 kamid 4 gool ee u dhaliyay dhamaan tartamadooda ee FA Cup ka ayaa lagu leeyahay 3daas gool 4ta kulanba FA Cup ay ahaayeen baa lagu leeyahay samarkana oo ku ugu badan u dhaliyay 16 kulan oo saftay FA Cup ka samarkana tan iyo 2019-20 waliba Leicester wax gool kama gaarin baa lagu leeyahay dhamaan 8 kulan ee FA Cup ka iyagu way wada ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea laba barbar lixna waa la garaacay wareega 8da dhamaadka marka la fiiriyo labadii kulan ugu dambeeyayna Blues ayaa ahayd mid iyadu iska haysatay Man United waa lagu aadiyay Chelsea laakiin unbeaten by ka haysta baa lagu leeyahay kulan kasta wax leeyahaydkan ay la ciyaareen Old Trafford baa lagu qaabilay 4 baa laga soo kiciyay Chelsea garoonkooda Stamford Bridge baa lagu yimid 2 gool iyo gool baa laga kiciyay laba kala waxaa lagu daray Stamford Bridge baa lagu yimid baa leeyahay marka horyaalka 9 dhibcood macnaha midna waa la reebay 6 dhibcoodna waa laga qaatayba markii ugu dambeysay Chelsea ay garaacdo Manchester United waxay ahayd sanadkii 2018 FA Cup ka finalkiisa Wembley ciyaartay ka dhacday Arsenal baa deeqka halkan Arsenal baa deeqka FA Cup ka markay timaado iska haysta Champions League iyo Liverpool iyo waxaas idinka idinta la koobkan waa koobkii Arsenal xaaladdu waxay ilaahay ma taqana idinka horeyal ma maleysay meeshan meeshan horeyal ma adeeryalo meeshan anaga naqana shaqadeeda FA Cup baa la yiraahdaa dhagaa idin ku dhufan nabeleen 13 FA Cup baa haystaan 12 Man United baa haysta Chelsea 8 baa haysta Spurs baa 8 haysta 7 waxa haysta Sofila Liverpool 7 baa soo gurgurineysaayo Blackburn 6 baa leedahay Man City 6 baa leedahay Newcastle 6 baa leedahay 13 baa la haysta moodadooda ugu wareega wadada ugu wareega agtooda kuma aadaan ku wane xaaladooda sad ogeedeen waxa la sameeyay FA Cup ka semi-finalkiisa ayaa la sameeyay sad ogeedeen hadaba semi-finalka goorma la ciyaaraya halkeen lagu ciyaaraya finalkase goorma la ciyaaraya waxa la ciyaaraya bisha dhalanaysa hadda bisha June baan ku jirnaa Soomaa bisha ku xigta ha laba cisho ka arsan bi hal cisho aan filayaa hadaba 18 bisha July iyo 19 bisha July ay dhawaan dhalan doonta dhexbartamaha gaar ahaan 18 iyo 19 ayaa la ciyaari doona semi-finalka
final kana kooga bisha agosto ayaa lagu ciyaar doonaa garoon kuna waa one play yaniga rekordiisa hadaan soo koobno Matteo Bassini wuxuu noqonaya laacibkii saddexaad ee ugu yaray qadka dhexe ee 4 gool isagu dhaliya xilereedkan inter halaytool iyaga wad caada ku jira ayay guuleysteen iyadoo sidaas ay dhacday markana waliba 18 waxa ka dambeeyay soo laabtaan iyagu guuleystaan waxay noqonaysa markii ugu horeysay 2012 kii nadiga sisinabay markaas iyagu la ciyaarayeen 2004-2005 bay ahayd baa lagu leeyahay Jervinho rekordka soo taabtay wuxuu noqonaya laacibkii saddexaad ee Barma isagu ka qayb qaata 10 gool iyo ka badan Domenico Marvio ayaa 2004-2005 tii sameeyo iyo waliba Stefano Jovinko wiilka waakaayo Sebastian Jovinko marka 2010-2011 ba sidaa sameeyay 2012-2013 marka waa ka Atlanta 78 gool bay ka dhalisay xilereedka waa laga yaabay iyadu Milan koob iyo 20 dhibcood bay urursadeen baa lagu leeyahay 12 kooda kulan ee horyaalka waddanka Talyaaniga sidoo u dhashay 2020ka waliba waxay markii hore ahayd 17 dhibcood ay markii hore iyagu ku heleen hadda marka xilereedkan waa kacsan yihiin ba Milan waa guuleystay labadii kulan ee markaas iyo garoonkooda ay ku ciyaareen kooxda kubadda cagta Roma oo markii ugu horeysay 2004 markaasna kooxdu waxa waday ninka la yiraahdo Ancelotti marka waa ka Cazorla xal hadaan eegno wiilka isagu 30 gool la liiga buu ku lug leeyahay tan iyo intii uu ka tagay Arsenal isla markaana ku biiray kooxda Villarreal. Waxa dhan waa ku dareenaan in lugta laga goor raba tahay adiga wax nagu tarimay sida Arsenal la tiri waa aniga wuxuu yiri anaa lugta laga goor raba buu marka la soo diri waa kana waa laga iska kacsan yahay gool uu iska dhalinaya Lacdi afar kulan buu ciyaaray tan iyo waqtiga 12 baa la liisday 12 waa la caawiyay waa iska kacsan yahay marka waa kaayo Real Madrid kulankii xalayto loo diiwaan galiyay xal waa laga yaabay madridistayaasha saaka lama celin karayo maxaa yeelay waxay ku raaxaysanayaan hoggaanka xaqbeena u leeyahay maxaa yeelay Barcelona iyaga shaqaysan way iyo iska kacsan yihiin siisu iyo weelashiisu maxaa yeelay meesha ugu sareysa bay ku naaloonayaan saaka hortooda Madrid hadaad aragtid ha isku istaagay maxaa yeelay maba isku istaagaysa mayagaaba ka aamusaya ma aamusayaan sababtoo ah nadiga kubadda cagta Madrid hoggaanka bay si rasmi ah u wareegtay hadaan la tumin oo aysan iyadu ku fiin horyaalkan iyada iska leba leeyahay sababtoo ah hadii iyagu sidan ay u sii guuleystaan kulan kasta inta u dhima bis ay badiyaan tirada kulamada u harina adbay isaga koobayeen marka hadii ay booda badiyaan waxay tahay mid marka ay qaadi doonaan laakiin Barca si ay markaas iyagu u soo laabtaan waxay u baahan yihiin laba bareejo kooxda kubad cagta ee Real ay gasho waan arki doonaa marka jirta baa lagu leeyahay koox kale oo ka badan oo Spain sida ku sameysay nadii kubad cagta Madrid waxay tahay nadiga Spain kooxda ugu badan ee guuldarada soo gaarsay baa lagu leeyahay 103 jeer bay Madrid iyadu guuleysatay 103 jeer ba barabay galeen Spainna 35 jeer bay adkaatay marka waa ka Karim Benzema xalayto rekord cajiib uu sameeyay waxa uu noqonaya laacibkii saddexaad ee La Liga ee isagu gaaraya tiro laba waliba 22 gool ayaa lagu leeyahay iyo 10 caawin sanadka 2019-2020 isla markaana wiilka kadib Lionel Messi oo xiliyareedkii markaas isagoo hore sameeyay 26 gool iyo 22 iyo Suarez oo isagu 16 iyo 17 sameeyay haddii isagu wuxuu leeyahay 22 iyo 10 caawin baa lagu leeyahay marka waa ka wiilka hadaba wiilka waa cajiibo waliba Benzema xali wuxuu sameeyaa lagu leeyahay wax isagu ka bartay 2010-kii Guti sanadkiisii ugu horeeyay Benzema Real Madrid Guti ayaa xalaytoolo sida uu sameeyay sawirkana ka muuqata caawiye gool uu caawiyay qaabka xalaytoolo kale isla markaana goolkaas ciriba lagu reebay kubada isaga ayaa dhameystiray xalaytoolana 2020-kii waxa lagu leeyahay Karim Benzema ayaa ka sameeyay gool cajiib ah oo sidaas oo kale ka caawiyo marka Guti xataa waa soo hadlay xalaytoolo wuxuu yiri warbala ayaa ka dhacday maxaad ahayd buu yiri marka waa ka yaba Karim Benzema wuxuu toos ugu lug leeyahay dhamaan lagu leeyahay saddexdi gool ee Real Madrid ay ka dhalisay kooxda kubadda cagta Spain xilareedkan saddex gool baa laga dhalay Spain xilareedkan wadarta labada kulanba marka saddexduba ninka la yiraahdo Karim Benzema baa ku lug lahayo Zizou Benzema iyo ka sameeyay ayuu amaanay isla markaana wuxuu yiri goolka maanta wuxuu aamid kamid ku wiyi marka ebid ugu fiicnaa ay waayay gandheega qabtaan isla markaana baaska Benzema ee Casemiro ciribta lagu baasay ayuu yiri mid cajiib ayuu noqonayaa buu yiri tan iyo 2009kii kiiba la soo xasuusanayaa buu yiri sidoo kale Guti aniga xataa waa ii sameeyay buu yiri 2006 marka wiilka Benzema xalaytoolo waa laga yaabay Madrid oo idilba baa laga yaabayaa sababtoo ah hoggaanka way hayaan looma dhawaan karayo marka Madrid waa ka hadda hadaad adkaysataan idinka horyaalka marka ku naaloon doona hadii kale haddii waa ka saa Barca waxa way tabarteeda xaalka ma iska qurux aha xaal gu sanadkan qurux badan uma muuqdo maamulku waa wareersan yahay tababarihii xaalkiisa Ilaahay iska haysta marka xidigihiina waa u jeedaanba Messi hadii uusan dhalin
lama helayo meeshan Ramos baa iska dhalinaya Casemiro iska dhalinaya habeen bixidiga waa lagu fakaraya meeshan haduu Messi dhalinin waxa way wareer baa taagan marka waa ka wan arki doona Barcelona hoggaankii waa laga wareegay hadii ay soo noqonayaan wan arki doona waqtigi waayaha baan u deyn doona wararkii kale ayaan soo koobi doona xidiga kooxda kubadda cagta Real Madrid xalay toole waxay noqotay naadigii 10aad ee iyadu iska hadalay saxleereedka soo aadan Champions League inta kulan oo hara hadii la garaaco Champions League uu soo baxaysaayo waxay noqotay naadigii 10aad marka dadkan garaacu ma yeelayaan maxay yeelay Real bay barabaane ah ma yeey macnaha waxaan ka wadaa hadii xitaa ay dhacdo macnaha waa hadii hadda waa way warkaas dhan ma idin galay waa ogahay laakiin naadiga kubadda cagta Madrid waxa leeyahay waxay noqotay naadigii 10aad ee Champions League xilareedka iyadu iska hadalaysay 10 naadi ayaa markaas diyaar u ah xilareedka soo aadanay kasoo qayb gali doona Champions League oo ilaa hadda xaqiijiyay Real Madrid ayaa ugu horeysa waa ka waliba naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain oo Kylian Mbappe wadata ayaa markaas iyaduna ah Marsilia Olympique Marsilia iyaduna waa diyaar u ah xilareedka ma is keentay waliba ka tagin Bayern Munich oo iyaduna diyaar la ah wada taxdigeeda halka tagin Borussia Dortmund oo iyaduna waa diyaar xilareedka soo aadan oo socota halka tagin Leipzig oo iyaduna waa iman doonaano sidoo kale nadiga kubada cagta Borussia Mönchengladbach iyaguna waa iman doonaan waliba Liverpool ah Champions League yaa la hadli karaa hadda waa ka nadiga kubada cagta kala Braga na iyaguna waa iman doonaan Belgium ka socota sidoo kale Shakhtar Donetsk iyo Ukraine iyaguna waa diyaar oo iman doonaan tobanka naadi waxay in kuwa marka Champions League soo qayb gali doona xalay tole nadiga kubada cagta AC Milan garoonkeeda markii ugu horeysay ayay ku ciyaartay Milanello xitaa markaasi boor weyn ayaa marka iyadu halka daah laga qaado waxaan ku qornaa together forever taasoo macnaheedu la jeedo in ay mar walba la jiri doonaan oo umicigooda ay ahaan doonaan dadka ku geeriyooda caabuqa corona Liverpool waa laga yaabin yahay iyaguna sababtoo ah toobarkii bay dhawaan ku laabteen gawaaridoodii waxa la arkay intay soo daba dhigteen rasmi u socdaan baad leedahay runtii Millwood markay u socdeen laakiin arinta ajeebka waxa leeyahay gawaaridoodii qaaliga ah soo daba dhigteen markii ay soo daba dhigteen sasba loo fiiriyo waxa la yiri xaalku waa sidee Jurgen Klopp gaarigiisa ugu horeeyay marka gaarigiisa markii saan loo fiiriyo isagu waxa wala gaariga 18,000 oo ganiga sterlinka ayuu joogo gaarigiisa baa la yiri qiimahan laakiin saddexda marka aan saalanayn Firmino gaarigiisa 200,000 oo ganiga sterlinka ayaa la yiri markii saan loo fiiriyo waa laga yaabo adiga adeerka taamix daraamay ama la yiri goon waxa ka daran daniga salaax la yiraado isaguna 160,000 oo ganiga sterlinka ayuu isaguna leeyahay Sadio Mane isaguna dab yar ma shidayo ya 150,000 ayuuna isagu leeyahay waliba xidiga badan waxa jira ninka la shaqiri iyo waliba kuwa galo Rolls Royce iyo waliba Fabinho isaguna wata Mercedes Watch Class iyo waliba kuwa kale Robertson iyo Lamborghini waa rag kale ba meesha joogayo marka waa ka ninka Pep Guardiola isagu waa uu ka hadlaysa markaana wuxuu amaanay xidigaha kooxda kubadda cagta ee City guuleysteen kulankii kooxda kubadda cagta Newcastle wuxuu yiri waxaan u baahanahay inaan guuleysanayn badan oo Real kaas sidii markaa Champions League aan ugu gudbilayn isla markaan tartamada kale aan ka qayb qaadan lahayn waxaan farxad gelinayaa buu yiri kadib markii jalsi dhagta ay nagu soo dhufatay anagana inaan guuleysano ciyaarta finalka ayaan rajaynaynaa buu leeyahay oo sun finalka aan gali doona sidoo kale Arsenal oo dhibaato loo dhiibay Arsenal waa kaas asalayay Arsenal waa way nasiibkiina asan iska noqday Sterling wuxuu yiri gool cajiib u dhaliyay rigoorada wax laga weydiiyay markaa wuxuu yiri anigu De Bruyne la iituray ma ahayn isaga ayaa mas'uuliyadda rigoorada la wareegay buu yiri maxay la shakhsiyad isku kalsoon buu leeyahay ilmaha mardan waxay imid toorayaan buu yiri ninka Aguero isaguna iska wareersan ninka uu ahaa Raheem Sterling iska badaabay ka way kaas dadna iyo sii jeedaan dhalinyar Raheemne labadiisa indhood iyo okiyaalaha taa hadii lagu daro rigoorada ma arkayo isagu iyo waliba Jesus tii kala tabar loo laayay goosho banana tabar loo laayay rigoorada tabar loo hela marka waa ka Pep Guardiola nadii kubad cagta Barcelona heshiis bay ka saaxay xidigada daayir ee Conor Levantine wiilka la yiraado iyo bisha June 2020 ka ayuu sii joogi doonaa wiil da'yar oo garab oo lameesiyo ku jira balaayo ka dhacday wiilka madow oo balaayo waa laga qeyliyay wiilka waliba 100 milyan buu markaas isagu hadda qiimihiisu yahay markana 100 milyan buu noqon doonaa marka uu isagu xogaa Barcelona qaybteeda kuwad lagu soo daro Frank Lampard waxa wax laga weydiiyay hadii uu dhaawacmay xidiga Bolasic isla markaana wuxuu sheegay in xidigan xaalkiisa hadda uu fiican yahay balse xanuun uu dareemayo dhanka marka isagu lugta xanuun uu ka dareemayo wuxuu yiri halkoon arki doonaa uu nasanaya siyaasad daraadeed waxaan go'aansaday inaan bedelo marka waan ogaan doonaa birtoole waxa ka soo baxa
warbaahintii Spain ayaa soo bandhigaysa sawirro markaasi muujinaya ninka Messi inuu ku qanacsanayn qaabka Eder Sarabia uu la hadlayo xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona. Ah, waa caawiyaha Eder Sarabia waxa la yiraahdaa caawiyaha tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Quique Setién. Isla markaana waxa la arkay markii la nasanayo biyo lacabay ninkii Messi aha oo isagu ka sii jeestay wadagu waa ay manaxdada xujiyay baa la yiri. Ninkii aa gadaashiisoo ka dib hadlay waxa la arkay ninkii oo faraha taagtaagay sawiradan ayaa laga qabtay markaa shabakada Movie Star ayaa markaa iyadu baahisay. Isagoo hadlaya isla markaana la hadlaya ayaa ka waa uu ka sii jeestay baa leeyahay sidaas baa markaa adiga leeyahay runi taayba laakiin sawiradan baa laga qabtay oo markaa laga baahinaya nadii kubadda cagta Southampton waxay ku maadeysanaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Horto Danny Ings waa kacsan yahay Liverpool wuu soo ciyaari jiray waad ogtihiin hadda nadii kubadda cagta Southampton buu isagoo gool u dhalinaya Brian waa iska kacsan yahay barta markaas ilnaadii kubadda cagta Liverpool taageerashooda ay leeyihiin waxa la yiraahdaa Liverpool FF baa la yiraahdaa waa bar nadii kubadda cagta ee iyadu Liverpool taageerashooda ay leeyihiin internetka way ku soo qoreeno waxa dheen waxaan ku hambalyeynaa kulanka Watford guushaad ka gaarteen laakiin waxaan rabnaa golaha dhowr su'aal inaan ka weydiino arinta ku saabsan suurtagalnimada Danny Ings inaan noo celisaan oo Liverpool noogu celisaan laakiin halkaas kuma istaagin marka Danny Ings Liverpool miyaa noogu soo celinaysaan waan rabnaaye miyay suurtagal tahay markay dheen kuma istaagin waxa dheen waxaan ku faraxsanahay kulaha anagu Lovren idin soo celino Lovren inay idin soo celinayaan waa Liverpool waa dhibadeen Liverpool kuwan waa way kuwan waa dhibadeen marka barta rasmiga ee Southampton baa sii sheer gareysa man markay sii sheer gareeyeen waxa la yiri wax idin ku filan waa qaadateen ha wax idin ku filan waa qaadatay horta mid ku filan way waxa idin seenay Warsadio Mane baa idin seenay Virgil baa idin seenay Dean Lovren baa idin seenay Adam Lallana baa idin seenay Klein baa idin seenay Chamberlain xitaa halka buu isagu ku soo qaatay ha Arsenal intuu sa keyman kor war waxa soo idilmiyay idin ku filan way baa Liverpool waa oomantina meel aan meedika oon beelay baa leeri Lampard waa dhaliilay qaabka uu ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Chelsea qaybtii hore ciyaarta samarkana ka hor badalada inta uu sameen aad buu dhaliilayaa ciyaarta kadib la arkay waliba ninka De Bruyne waa la kaftamay nadii kubadda cagta Newcastle ba ku geysanay baa leeyahay Steve Bruce ninka kooxda kubadda cagta ee Newcastle maamula wuxuu yiraahdaa adiga meel aad u bixis male St James Park baad joogtaa halkan baad joogaysaa sidaas daraadid caaw halkan naga baad nala joogaysaa buu yiri City waxa ay Istanbul yiri wax ku filan marka adiga Newcastle baad u ciyaareysaa buu yiri maxay yaalay City halo oo Istanbul ku simbi buu yiri marka waa la kaftamay wuxuu la gaftamayaa kooxda kubadda cagta ee City xidigeeda De Bruyne isagoo markaa wareysiga bixinay wareysiga soo dhex galay David Luiz horta moogti mushaaraadkiisa isagu waa jaray sababo ku aadan Pablo Mari iyo Oliver Cedric Suarez si heshiis looga saxiixo ayuu u jaray baa leeyahay Arsenal dalabay ka gudbinaysa lacab kooxda kubadda cagta ee Levante xidiga la yiraahdo Ines Bardi wiilka bay doonayaano Ines Bardi wiilka bay doonayaan soo qaataan samarkana Macedonia buu isagu u dhasho wana Fiorentina Bundesliga ayuu ka ciyaaray meel kala duwan buu isagu soo maray marka waa ka adiga kubadda cagta ee Barcelona xidigeeda Arthur Melo war baan kaaga hayaa sheekada isku ma darsana nadii kubadda cagta Barcelona xidigan safkeedu waa ka dhamaaday laakiin Barcelona uu la sii joogi doonaa xidigan oo Barca uu u sii ciyaaraya kulamada soo aadna hadda aragtay isagoo Barca u ciyaaraya yaa la yaabino ha wiilkan waxa la yahay Barcelona markii uu ka tagaabeen hore wuxuu aaday Juventus heshiis buu saxiixay 5 sano boqolin ku dugay tijaabada caafimaadka oo kasoo gudbay sidaas daraadeed Barcelona buu ku soo laabtay wiilkan Sky Sporti ayaa sidaas sheegtay biyaani sidoo kale tijaabada caafimaadka waa ka gudbay isaguna shalay toole ayuu si rasmi ah uga gudbay baa la yahay kadibna markii uu ka gudbay Arthur Barcelona buu ku laabtay marka Barcelona isagu waa diiday inuu markaas ku laabto Champions League uu ciyaaro kulamada haray marka waan arkay doonaa nadii kubadda cagta Barcelona wiilka way macsalaameenaysa geesta kale Victor Vonti musharaxa gudoomiyenimada kooxda kubadda cagta Barcelona waa Victor Vonti isaguna waa u tartamaya wuxuu dhaleelayaa heshiiska nadii kubadda cagta Barcelona samarkana Arthur Melo lagu iibiyo Bianchi lagu keenay wuxuu yiri naadiga xaalad adag bay ku jirtaa meel halis bay maraysaa isla markaana wuxuu yiri xaalku ma qurux badna buu yiri hadaba habeenkii xalay tole Madrid habeen qurux badan bay qaaday teno war madrid maxad leedeen commentiga ku soo qora dareenka farxadda aad qabtaan iyo xaalkiin waa sidee marka waa ka nadii kubadda cagta madrid iyagu xilareedkan waa kacsiin xilareedkan madrid waa kacsantahay marka guudaha barnaamijka maxaa cusub oo naga intaaydan ku kulmi doona barnaamijkan mid la mid ah salaam